السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وصحابة دقيمة هاي قدر انتم مدانو ميل كاست او ادافها دوني دا يد على دي دبا اتكلا جوكتان صباح اي قلب اي حابين وقت كاستا او اي ادين تهاي با هوناكسن ورشان اي تومانك بيش قوة بيتومانات لبدا كون اي افري لباتنكا كون سود واد وربحنا دي ادن بيجي اما ابديدا دي مركز تيه قور كاستا اي ولي بحل كاستا با اندو قبرتين حال كان اندو قدوانا سانا واسول تانل قفك ادين لها ليانا واد الحا سود واد جمعة وعيد الصلاة على الحبيب وربحنا آديات وحساسية أيان إذين وضع وحنا كمدا حلما ندى بارلمان كجمهورية دا فدرالك صوماليا أيان لو وضع دري وراغ دي غيري دا أما وراغ دي لمشادة دمان حلما ندى بارلمان كفدرالك صوماليا أيان لو دري وراغ يبريتو كولانكي أغو أتكا أيان دعدونا وحان ربا إنان إذن لو وضعو محاي تهاي وراغ دان وراغ داني وحا أي سبب دون تا قول إيا قول دربا لنا عكرنا وحقان إذن ودا بيش جرحة جيس أيا قيلردان أفلابة ديارت وحينا شاقين إن كالية تالية وحرق الكوين مصبيحي ودونيو إنو كشبتو موقال إيا ورر حوسي أيا إذن كودا وربحين تينا قدن بيسانا وحقاي كساب سنتهاي وضيقي فيصل علي ورابا أها أيا أوهل أمسين كرواي وضيقي أفكا أيو فرتي ستوسا أيونا وبرورتي عيدا كرنا عسا حبارك كرنا عيا وحا كرنا عيا مالين ميسان بل إساقنا وان إذن كدب جين دونا وقول دردي كسو قادي كدي مركي أو كدي مركي أو هلاي 0.7 و 0.7 لغا مكارو وروح صوبرو بل إساقنا وان دول إستاق دونا حدا با إنتينا نقود قلن سيدي عددين وهاد فضلنا هدان قوي سبتا سبسكرايب نصورنا لان سيوداك سحب فربدنا وان أكسان سيدي إذن كوكلا وري هديان نولو جوكتين وليد كما إعلاني يا لايك تمركز سوحان نوتا ليري قلن ميل فوق فوقيو أصحاب فربدنا ويقار سينيسا وحي تريد تسالان كومنتي قوهو سي أيان دولو سيوداك رتا واتهاي سول وادا هدا با يا أحبابي الكرام أنكوه الرأيو دنكاس إي عاصمة الصومالية إي مغدشو حلما ندا بارلمان كجمهورية الفدرالك الصومالية أيا لو وضا دري وراغد حالك إذن كموقتا بلانكو وبرريتو او اه لح ايه طبانك بشاكوب يتوانات لابد اكون ايه افري لباتنكا واحد دي اينو نباد اينو كوغانو وانا مالين سبتيا وحا لو شاقي وليبانا ستوسا لوغو شاقي اني رمانتود اي صوود حادران حلو بانا دا بارلمانكا صوماليا ايا لغو ورقلي اين اي صو حادران فرد ودا شرع اه او اي مالين مدى سبتيدا اه اي برريتو اه اي يالانا يا لابد اقل اي بارلمانكا دالكا قرال كوبان او للاو داقاي حل دي ما نادا لابدا اقل اي بارلمانكا فدرالكا صوماليا ايا لغا عدسادي ان اي صوحا ديران كولانكا او كوسابسان انسيحنتا هندساها حير كالسيدا قد دي مدى حبانان اي دورو شوين كدالكا اجان داها فرديغا ايا لغو شاقاي اخرينتا سدحاد اي او عدينتا هندساها حير كالسيدا قد دي مدى حبانان ee doorashooyinka gudida madaxa banaann ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha sida ku cad wargelinta lala wadaagay xil dhimaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka wargelinta waxaa lagu xusay in sidoo kale ajendaha fadhiga Barito uu ku jiro akhriska labaad ee hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadaba waxaan filayaa intaas waa warbixintii oo koobneyd iyo kal fadhiga Barito hadaba aan in yar idin khulaaseeyo ama aan idin soo koobo dhamaan xil dhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa loo wada diray waraaqda dhimashada waa waraaqda halkan idin ka muuqata waraaqdan wax kale loogu ma dirin aan in yar dib idin ku celiyo waraaqdan baawurka iyo awoodda ay xambaarsan tahay waraaqdan daraadeed ayaa fasaxii dhamaa ee baarlamaanka labadii bilood ay fasax lahaayeen oo ay tagi lahaayeen ayaa daraadeed loo baajiyay bil kamida inay sii joogaan xil dhibaanada baarlamaanka hadaba maanta oo jimca ah ahna 15 bisha 11aad 2024 ayaa loo wada diray labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu wargeliyay in dhamaantood uusan hal shakhsi hal xil dhibaan hal senator ka maqnaan karin kulanka Barito oo ah 16 bisha 11aad 2024 kuna beegan maalin sabtiya hadaba kulankaas waxaa lagu ansixin doonaa gudida doorashooyinka madaxa banaan ee dalka waa gudidii doorashooyinku khilaafka adka uu ka dhex dhacay waliba kaas oo xataa markii dambe sababay in ay ku kala burburaan ma qayba kamid ah maamul goboleedada dalka iyo waliba dowladda federaalka Soomaaliya horey waxa u maqneed dowladda Puntland waxa markii dambe raacday
maamulka Jubaland oo iyaduna si toosa uga baxday kadib markii xeerarka doorashooyinka la isla galay wulibana la iskula raftay halka dhinaca kalaba halka dhinaca kalana markii horeba aysan iyadu kamid ahayn maamulka SSC khatamo oo si toosa oo cad oo bareera indala aana wulibana looga reebo isku soo wada doodo birito xaalad adag ayaa taagan birito giim adag ayaa dhacaya horay waxaan idin kula wadaagay xil dhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubaland iyo waliba xil dhibaano ka tirsan ama metelaadoodu ay ka soo jeedo dawladda Puntland ayaa diiday inay birito ansixiyaan ama ay u codeeyaan ama ay ka soo qayb galaan kalfadhiga birito dhici doona hadaba birito hal su'aal ayaa taala baarlamaanka Soomaaliya ma badbaadin doonaan dalka mise haadaan ay ka sii tuuri doonaan sababtoo ah maamul goboladadii dalka ugu awooda badnaa welibana ugu baawurka badnaa ayaa ka maqan shirarka iyo waxaan la soo dhoodhoobay xasan iyo kooxdiisu ay soo maleegeen welibana ay soo dhoodhoobteen xasan sheekh horey waxaan idinku sheegay in xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoomiyahooduba uu jeebka kore ugu jiro wixii uu rabana ay si fudud ugu ansixiyaan hadaba birito hal su'aal baa taala meesha baarlamaanka dalku ma badbaadin doonaan mise haadaanta ayay ku sii deyn doonaan hadaba daawade adiguna fikirkaaga nala wadaag commentiga hoose aanu ka arag aanu ka gudubna hadaba una soo laabana dhankaas iyo doorashooyinka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay somaliland beeshii garxaj sahayd ayaa qaylo dhanka muujisa doorashadu siday u socotay cod tirinta uunbay hal mar aflabadii yeedhay muuji waxay aragtay madawacay aragtay madhruaaba ku dhegay ma abeensaa qanintay hal mar keliya aflabadii bay yeedhay bal marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawan marka meelan kaga cadhoodo iyo waxa laala waxaanu cadhooda midnaad may dhicin waxaan ku farxay mooyaane taasina waa barbo iyo been aan waxba ka jirno saad iyo raad uun lahay kamana aan bixin mabaaba iyo raad oo waraaqihii iyo nidaamyadii ay hawladu noo soo gudbiyeen oo saxan oo sharciya laakiin maba ahaba inaanu saxaafadkiisa ka sii deynin kamana aan sii deyn cid kastoo ka sii deysana way qaldan tahay waxay isaga soo bixeen halkii lagu tirinayay codadka ama la isugu keenay codadka oo dhan ama halkii laga haygeeyey iyaga oo weliba quud daraynaya waxay sheegeen in horgalka ama kaligitaliya muuse uu doonayo inuu wax istaba mariyo ama uu doorashada u ku shubto hore waxayna u ogeen inay horeeyaan ama uu horeeyo xisbiga mucaaradka ah wadani ee uu weliba hogaamiyo cabdiraxmaan cirro hase ahaatee warar hoose ayaa sheegaya in kaligitaliye waa muuse uu doonayo inuu doorashada uu ku shubto welibana uu wax isdaba mariyo qayladhaanta ka soo yeerasha odayaashan iyo weliba shacab fara badan horeyna waxaan idinkula wadaagay muuqaalo sanaduuq lagala boodayo gidaarro sanaduuq lagu qaadayo baabuur ciidan cabdibilayaan la saaray iyo weliba sanaduuq inta hoosta laga daluuliyey caag kale la hoos dhigay isku soo wada doodo waxna halka ay ku dambeyn doonto ma laga guulaysan doonaa mise way guulaysan doonaan haddii laga guulaysto maxaa u yaala maxaa u nafa ajandaha u yaala balen piga koley balen a waa haddii laga guulaysto balen b ayaa meel u yaala balen bigoodu muxuu noqon doonaa ma inay hubka gurtaan mise inay cagta furaan oo weliba ay ka sii daayaan mise talobuurihii ayay furi doonaan waxaanu sugnaa marka lagu dhawaaqi doono weli waxaa socota coda tirintii guddoomiyaha guddida doorashooyinku waxa uu sheegay in kama dambees lagu dhawaaqi doono 22-ka bishan aynu ku jirno waana bisha 12-aad awal waxaa lagu waday inay ka soo hormarto cod tirinta maadaama intii ugu tirada badneed codadka la tiriyey guddoomiyuhu waxa uu sheegay inaan qofna aan laga maqli karin hordhaca ama aan la sii sheegi karin ilaa inta lagaga dhawaaqi doono 22-ka bisha runtii waa waqti fog weeye adigu laftigaagu waa dareemi kartaaye maamul yar oo sakaraada oo dhowr xaafadooda in intaas uu casho codad ama kaadharkii iyo wixii la tiriyo dib loo saxo waxbaa ku jira odayaashu waxay ka qaylinayeen warwaa gartood ee 22-ka ha laga soo hormariyo warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeya waa odaygii Faysal ahaa waaba la aamusin kari waayey waaba afka ayuu furtay bal aan idin kala baxo muuqaaladiisa kadib ayaynu u gudageli doonaa Nigeria 4 jeer buu dhacay ee reer Uganda 3 dhomad afraad buu wariyey waa dhacday ceebaha waxa ceeba ceebar waa tuug waa gabiidi waa dictator waa kaasoo ceeba ceeba ha dhacnay tii kani waa coachka guuldarrada waana xariifka ugu weyn ee hadda loogu yeedho 0.7 oo macnaheedu ah waa ninkii dhammaa
ee la doonayay ama la sugayay xataa inuu meel dhexe u yimaado boqolkiiba 0.7 ayuu helay. Xataa koob shaaha waa u ka hooseeya. Waa odaygii Faysal ahaa, idaacad kasta oo soo wacdaba afkuu furanaya, haddii saa loo saro dhiig kama imaanayo. Waa kax, waa muraare dilaa, waxa uu taagan yahay war hebelba, madaxweyne hebelba intaasoo goor buu dhacay, war hebelba intaasuu dhacay, war hebelba intaasbuu dhacay, war maxaa kaan galay hebel? Waxbara lagama karo. Haddaayaad waxaad ku meeraysanaysaa madaxweyne hebel intaasuu dhacay kan, maxaa adiga kaa galay? Mar haddaad dhacday, mar labada, war waa inaad shaxda aad bedeshaa. Laakiin ma aha maalin kasta ama guuldarro joogto ah. Maalin he, maalin kasta iyo guuldarro joogto ah, arrinta ajiib kale ee taagan ayaa waxaa ah in xisbigiisu uu hadda qiilqiil u taagan yahay. Xisbigiisa in la masaxo ama la kansalo in yar ayaa uga hadhay, waana intaas lagu dhawaaqayo 22-ka bisha xisbigiisaasi waa ku daayay. Faysal Cali Waraabe dib dambe uma maqlasaan. Koojka guul darrada waa idin daayay, ama ha ooyo ama ha baroorto ama ha caytamo. Odaygaas dib dambe madaxwareerkiisa iyo qayladiisa uma maqlasaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka Jumca Mubaarak ayaan idin leeyahay. Waxaan idinku codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intiinu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.